waxaa la gaaray waqtigii dayrta. Dhirtii oo dhan caleentii way ka daadatay, iyadoo dhulka wada tagtay. Midhihii geeduhuna way soo daateen, iyagoo sidoo kale dhulka tegay. Dibigaale wuxuu ku dadaalayaa inuu gurto midhaha inta aanu roobku soo diin, isaga oo ku urursanaya gurigiisa yar godku dhex yaalla, si uu u cuno marka uu jawigu xumaado ee uu roobku bilaabmo. Dibigaaluhu war uma haynin inuu jiro dibigaalo kale oo u dhuumanaya gurigiisa meel u dhowna isku qarinaya, si uu u galo gurigiisa marka uu dibigaaluhu cuntada oo dhan dhigo ee uu bannaanka u baxo kana fogaado guriga, ayuu rabaa dibigaalahani inuu u weydaarto guriga oo uu galo sidaana uu ku qaato guriga iyo cuntada dibigaalaha fariidka ah. Dibigaalihii fariidka ahaa wuu soo laabtay gurigiisii. Marka uu imi, wuxuu ku dhex arkay dibigaalo kale oo dhex jooga. Waxaanu ku yidhi, iiga bax guriga, aniga ayaa leh. Laakiin dibigaalihii kale ma ogola inuu ka baxo guriga oo wuu diiday. Dibigaalihiina wuxuu isku dayayaa inuu ka bixiyo gurigiisa. Buuqiyo qayladiiyo dagaalkii dhex maraaya labada dibigaale waxaa maqlay diindiin. Waanu ku soo bayray isaga oo ku yidhi, maxaa idinku dhacay ee aad isku dilaysaan? Dibigaalihii fariidka ahaa qisadii oo dhan buu uga sheekeeyey diindiinka, iyo in dibigaalahani gurigiisa soo galay uu damaaciyey cuntadiisa iyo gurigiisa. Diindiinkiina wuu u sheegay dibigaalihii kale inay sidani qalad tahay, wax aanu lahayna inuu qaato aanay wanaagsanayn. Inuu raali geliyo dibigaalaha uu ku khaldamay, uuna uga baxa gurigiisa. Dibigaalihii wuxuu u sheegay inaanu haysan meeluu tago iyo midho uu cuno, roobkiina uu soo da'aayo. Diindiinkiina wuxuu ku yidhi, waa inaad cashar ka barataa dhibta maanta ku haysata, hadda kadibna waa inaad iska ilaalisaa caajiska oo aad shaqada badsataa. Waxaanad lahaynna ha ku tashanin, ee adigu isku tasho, hawlahaagana qabso. Daruurihii way isi soo xidheen, roobkiina wuu soo di'i rabaa. Dibigaalihii kalena wuu raali geliyey dibigaalihii, isagoo ku yidhi, iga raali noqo, mar dambana sidaas ma samaynaayo. Dibigaalihii fariidka ahaana caruurey wuxuu ku yidhi, raali ayaan kaa ahay ina marina aan ku caawiyo oon kula soo guro cunto inta aanu roobku soo di'in. Wuu caawiyey dibigaalihii fariidka ahaa dibigaalihii kale ee caajiska badnaa, cuntana wuu la soo ururiyey. Midhihii geedka ka daatay ee dhulka yaalay ayuu la guray, gurigiina wuu la geeyey. Diindiinkiina marka uu arkay sida uu u heshiisiiyey labadii dibigaale, wuu ku farxay, gurigiisiina wuu tegay. Caruurey, inaguna markaynu aragno laba islaynaysa oo isku khaldantay, waa inaynu kala calinno, dhexdoodana nabad dhigno. Mid kastana wuxuu xaq u leeyahay inagoo u sheegayna si cadaalad ah.